حكومة سوماليلان ayaa mar kale ku dhawaaqday dirir ka dhan ah hoonta magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool. Waxana ay daah ka rogtay wax kasta oo hadii ay dhacayaan in aanay ka tanaasulayn mowqifkeeda iyo go'aanka ay ku qaadatay. Waxana ay daah ka rogtay wax kasta oo hadii ay dhacayaan in aanay ka tanaasulayn mowqifkeeda oo ah in hoonta laga sifeeyo Soomaaliland gudaheeda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu dhinaca kale runta u sheegay. Xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo si cad uga soo horjeestay difaaca ah qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland, isagoo doonistiisa isugu geeyay sidii ay doorasho u dhici lahayd loona gaari lahaa kursiga madaxtinimada ee Soomaaliland ugu sarreeya. Maxamed Kaahin Axmed oo daah ka rogay xaqiiqooyin ku wajahan xaaladda Soomaaliland ayaynu warbixinteenan ku soo koobayna. Ninna masaari karo kursiga reerkiisu sida oo kalena kalama u iman gurigoodii ayuu hadalkiisa ku bilaabay Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye. Waxana uu daah ka rogay hoggaanka xisbiga wadani iyo madax dhaqameedka mustanbeedka u ahay wadada ay ku soconayaan inaanay ku maamuli karin wadanka. Iyadoo tani uu caddeeyay inaanay hadafkooda ku gaari karin ayaa waxa uu sheegay. In beelaha Soomaaliland mid ka midii aanay madaxweyne dooran karin sida oo kalena doorasho hal cod iyo hal qof ah lagu noqdo madaxweynaha taasina ay tahay. Wadada iyo jidka ay Soomaaliland ku soo caanamaashay 72 sannadood ee ay jirtay. Isaga oo la hadlaya mas-uuliyiinta mucaaradka ee Soomaaliland gaar ahaan wadani ayaa waxa uu sheegay difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay daruuriyad saaran shacabka iyo madaxdaba. Taasi oo waqtigan xaadirka ah waajibka koowaad uu yahay in meel looga soo wada jeesto oo aan kala tafaraaruq iyo la muujin muran siyaasadeed. Maxamed Kaahin Axmed ayaa mar kale ku celiyay xukuumadda Soomaaliland inaanay ka tanaasulayn mowqifkeeda in la gaadho xuduudka ay Soomaaliya la leedahay iyo sida oo kale in laga sifeeyo guud ahaanba Soomaaliland hoonta magaalada Laascaano waqtigan gacanta ku haysa. Waxana uu sheegay dirirta ka dhanka ahi inay sii socon doonto iyadoo aan marnaba dib looga joogsan doonin. Mas-uulkan oo codad iyo saameyn ballaaran ku leh xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisa uu ku soo beegmaya, iyadoo xiisad siyaasadeed iyo muran soo labakacleeyay uu ka hulaaqayo gudaha Soomaaliland. Iyadoo sidaa tahay gobollada bariga Jamhuuriyadda Soomaalilandna ay noqdeen furimo colaadeed oo hoonta magaalada Laascaano ay duulaan ku soo qaatay. Tan iyo 25-kii bishii 8-aadna xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan wax tallaabo ah qaadin, iyadoo ciidamaduna ay diyaar garow iyo dib u habeyn ku jiraan sida oo kalena saanad casri waqtigan xaadirka ah ay ka soo degtay dekedaha Soomaaliland mid ka mid ah. Diyaar garowgaasi socda ayaa waxa barbar socda hoonta magaalada Laascaano oo duulaan qaawan ku soo qaaday deegaamo ka mid ah galbeedka gobolka Sool oo ay halkaasii magaalooyin ka gubeen waqtigan xaadirka ana iyagu ay ku sugan yihiin sida wararkii u dambeeyay ay sheegayaan. Ciidamada SSB ayaa iyaguna gaarkooda qalabayn ugu baahan hase yeeshee ila wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqal helayso ayaa waxa ay sheegayaan. Xukuumaddu inay si weyn uga cagajiidayso ciidankaasi in laysla garab taago saanad ciidan iyo sida oo kale tababarro dheeraad ah, maadaama uu yahay ciidan deegaan gaar ah ka soo jeeda oo hadhow tooli caqabad nabadgelyada ku keeni doona sida ay iyagu wax u arkaan. Iyadoo sidaa tahay xukuumadda talada Soomaaliland haysa ee uu Muuse Biixi garhayeenka u yahay ayaa waxa ay ku celcelisay inay duulaan ku qaadayso magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo aanay marnaba ka tanaasulayn. Taa ka ka mid ah dhulka Soomaaliland oo ay ku sugan tahay hoonta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxana ay shacabku sugayaan tallaabooyin isdaba jooga oo ay qaado tan iyo 25-kii bisha 8-aad. Waxana socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo waqtigan xaadirka ah lagu dardargelinayo go'aamadaasi ay leedahay dowladda Soomaaliland. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.